waxaa jira magaaladan magaalo xayd saddex haweena oo haddii la yidhaaho fooli ku qabatay halkan oo dhexda baabuurku marka uu milyan intuu naga qaaday ay dhexda ku goyeen saddexdiiba. shacabka deegaanka magaalo xayd oo qiyaas ahaan magaalada Gebil ay u jirtaa 5 iyo 20 kilomitir isla markaana kaga beegan koonfurta magaalada kana tirsan gobolka Gebil ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyahaba oo aanay haba yaraatee haysanin deegaankani magaalo xayd. howlwadeennada TV-ga caalamiga ee Star TV oo booqasho ku tagay deegaankani magaalo xayd oo maalmahan dambe kasoo yeedhaysay biyo la'aan baahsani ayaa waxaa ka warbixiyey odayaasha iyo waxgaradka tuulada magaalo xayd. tuuladan magaalo xayd la yidhaah wey aad bay biyalaan ugu jirtaa. dowladda waxaanu ka codsanaynaa ceshada doorashada oo inaan noo timaad ma ahayn baahiyaha meesha ka jira in 4 iyo 20 saac wax la noo qabto. caafimaad ma hayno, ma hayno. waxaan ku yidhi wax waxqabasho haba yaraataa badnaatee kama hayno dowladda. marka waxaan leenahay hadday dowlad sare tahay, hadday dowlad hoose tahay, intuba waxa noo qabtaan oo sidan oonkan iminka. waxaan ku yidhi xoolihii iyo dadkiiba way sugan yihiin si deg dega wax la noogu qabto. midda labaad, kolka doorashadu timaado waxa la noo ballanqaadaa riig, riigana in la noo keeno oo wixii la noo ballanqaaday la noo fuliyo ayaanu doonaynaa. bini-aadamku waxaan u bixiyey gargaari waa wax maalmo yar oo tiro yar un lagu sii riiq dheereeya, laakiin naaska ilaahay baa wax walba gaala. baahida marka aan ka hadlayno ama aan halkan ka sheeganayno annagoo magaalada tuulada magaalo xayd oday dhaqameedkeegii ah, marka u horeysa waxaa noogu adag xagga biyaha oo meel biyo aanu ka soo cabno noogu dhowdahay ama geed ballaad ama allay baday. tuuladani dee meesha ay ka tirsan tahayna waa deegaankaa Gebili. weli wax dowlad ka socda oo inta aan meeshaa deganayn oo waxqabada ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama xagga biyahaba ha ahaato wax dowlad ka socda waxaanu ka aragnay labadaa gilaas ee iskuulka. marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo aanu hay-adaha ka codsanaynaa oo aanu leenahay iminka meel alla meel aanu ka cabno barkadihii yaryara way go-een oo way goosteen. markaa in dowladdu xagga biyaha gurmadka ugu degdegsan iyo xagga cunnada labadaba inay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh haddii ayna danaynayso inay noogu gurmad gasho oo aynala soo gaadho ayaanu dee xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan leh iyo caalamkaba ciddii cuday codkayaga maqlaysa baanu ku codsanayaa. oday dhaqameedka tuuladani magaalo xayd waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen. waxaa jira magaaladan magaalo xayd saddex haweena oo haddii la yidhaaho fooli ku qabatay halkan oo dhexda baabuurku marka uu milyan intuu naga qaaday ay dhexda ku goyeen saddexdiiba. wax alla wax caafimaada iyo wax dhakhtara haba yaraatee midna ma hayno. markaa soomaalidu waxay jiraa hawgoolka waxaa la jabaa maalinta hawleed. inta kale waxaa lagu ridaa un meelaha masiciilaha oo cadeedaha unbaa ku jira. dowladdu maalin alla maalintu codka lanaga doonayo unbaa waxaan jirin inta lanoo ballan qaado oo kelin baan horta aragna. wax alla waxa ay ballan qaadayaane maalinta lanoo sheegana waxba kama aragno, waayo dhacdadan ugu dambeysay dowladdu waxay noo ballan qaadeen xusbiga, wuxuu noo ballan qaaday xusbiga kulmiye inay riig noo sameeyaan maadaama ay meesha markay sida u eegeen, kiina weli ka hadda kama hayno. marka waxaan leenahay kulkul waxba nu dee leenahay oo meesha taal war malaha dowladdu dee war bay nooma hayse e dee bal wixii maanta ka soo baxa codkaa taasuunbaa noo ballan noqonaysa horta. haddii aanu dumar nahay iyo haddaanu ciyaal nahay iyo haddii aanu waayeel nahayba wixii maanta ka soo baxa codkayaga ayuunbaa horta dhaqan noo noqonaya.
waxaan u leenahay hadaba dawladda inay dadka hoggaanka ah ee cishada ay hawl dawladdu leedahay hoggaanka ah ee u dhaxeeya dawladda iyo dadka inay dadweynaha iyo odayaasha kala dilaanta waa khald haduu jiif yahay haduu wasiir yahay haduu oday dhaqameed yahay intii socotay waxay noo ballan qaadeen sidaa hadaba waxaan u leenahay odayaasha hoggaanka ah ee dadweynaha soo abaabulaya iyo dadweynaha yaan la kala dilin haddii doodayaashu annaga nagu soo hadaynayeenu sidaa ayna dawladdu warba ka haynin dawa arrin adag oo iyaga hadda waxa qaba haddii laakiin dii dawladdu kaga baxaysa yaan la kala dilin baan leenahay waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka casa star tv deegaanka magaalo xayd ee ka tirsan gobolka gabiley.